دون سيدي دكور دافا يلا بغول يا فرتن قحونتيا او كسو بركعيد دقالده كسو دا ودن كي يمن ايا ابارستي دي هبيني مي حالة تو كسو حرات دي كده عالمي غاهي مغالة دا بربرا مامولك قوبل كد دي كده يسيدو كلا دي مدى بربرا يا ديارو غها سيدي اي اسو داد قرين لهايين داد كاسي قحونتي غاهي كسو بركعيد دقالده كسو دا ودن كاسي يمن اي اينو شارك النهاي سيدو كلا هاي دا هايو انكو قابل سنين عا قحونتي يسيدو كلا بيش عاس ايا يغون ديار كو ها سيدي اي داد كاسي اي غرغار دك دي غوغو في دي لهايين مسؤولين تايا هل كاسي هاد الله يكسو جديين وحاي كوار رميسي دا يغو ديار غروبين داد كا قحونتي غاها اي كسو بركعي ودن كاسي يمن واي تلمامين اي دفع دير نغونو سو تيل لباد اي سو غارده مغالي دا بربرا سيدو كلا نالشيغيو ان اي سو سعودان كوا كلاو يغونا كسو بركعي ما بكسو يعاي دا غالا دا كسو دا ودن كاسي يمن وغو هرين ماري يها دكا دا بربرا انجنير علي عمر محمد علي حرورو يسوغو هل كاسي كاها اللي aya waxa hadaladiisi kamid ahaa waxa halkan galabta caawil ugu soo gaaray aan qoliyo labada farta qof oo qaxootiyo ka yimid yaman dadkaas waxay u badan yihiin dad reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya arabna way ku jirtaa aan ahurta ku jirtaa iyo haween kale waa ku badan yihiin iyo raguba aan alxamdulillaah rabbil caalamiin sinna wadaba inuu soo gaareen gudoomiyaha degmada Barbara Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in loo dadaalo oo loo gurmado dadka jiricsan ee uu ka soo barakacay waddankaasi Yemen waxa uu sheegay in degmada magaalada Barbara ay u qorsheysay meel ay degan dadkaasi isla markaana lagu nasiyo marka la leeyahay maalle marka labaad waxa aan ku soo dhaweeyay dadka qoontiga marka waxaan loo diyaariyay goobtii lagu dareeri lahaa haday tahay waxay cunaan iyo haday tahay meel saxraan iyo haday tahay dawladoodii waxaan u diyaariyay hay'adihii caalamiga ah oo dhameystiran gudoomiyaha gobolka saaxil fahmi cabdi bidaar ayaa isaguna tilmaamay inuu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu isagu diyaar garoobay sidii uu ugu gurman lahaa dadkaasi iyagu jilicsan ee ka soo barakacay waddankaasi Yemen waxaan maanta ilaa shalay aan qabqabin inuu diyaarinaynay waxay ahayd sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn doonta iyo sidii dadka qaxootiga maanta dadkaas oo jooga yahay 142 runtii caruur iyo waxa u badan yihiin dumar dad iska jilicsan waa jiraan waxa ilaahay wax loogu mahadiyaa dadkaasoo nabad nagu soo gaaray caafimaadna nagu soo gaaray mas-uuliyiinka socotay bisha cas iyo sidoo kale wasaaradda dibadejinta iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in loo shaqeeyo isla markaana loo soo dhaweeyo dadkaasi iyagu ka soo barakacay dagaalada waxaana ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliland ay qorsheysay sidii ay dadkaasi ay u dejin lahayd goobo loogu talagalay dadkan kasoo barakacay waddankaasi Yemen oo isugu jiray dad u dhashay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliya iyo Yemen ayaa la dejiyay goob ay xukuumadda Soomaaliland u qoondeysay in dadkaasi la dejiyo oo ku taala magaalada Barbara dadkan ayaa xaaladooda caafimaad ee aad u wanaagsanayd waxaana isugu jireen dad waayeel ah haween iyo sidoo kale caruur Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Barbara